sacuudi arabiya oo soo fargelisay xiisada ka dhexoogan soomaaliya iyo itoobiya ballanqaadna weyn u muujisay dowladda federaalk ee soomaaliya dowladihii carbeed oo u muuqda inay xiriirka u jarayaan itoobiya marka laga reebo imaaraadka oo markan iyagu ah damaca qarsoon ee kala dallaalaya dalkeena soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada khilaaf ee soomaaliya iyo itoobiya oo sii xoogeysanaysa xilli ay u muuqato in madaxweyne xasan sheikh maxamuud uu qaadayo tallaabooyin dibllaasiyadeed oo uu ku xalinayo muranka soo kordhay si taageera caalamka uu helo qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan balse marka hore diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyna dowladda boqortooyada sacuudi arabiya ayaa soo faragelisay khilaafka soomaaliya iyo itoobiya xilli ay u muuqato in sacuudiga uu toosula saftay jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya taasoo wadna qabad ku noqoneysa damacii abiy axmed iyo xabashada ee ku aadanaa qaadashada qeyb ka mid ah dhulkeenan soomaaliya dowladda boqortooyada sacuudi arabiya ayaa maanta toos usufargelisay xiisada dunaasiyadeed ee u dhexeysa soomaaliya iyo etoobiya taasoo ka dhalatay heshiiska ay xukuumadda adis aoba la gashay maamulka somalilan safiirka riyaad u jooga magaalada muqdisho axmed bin maxamed al mawliid oo la kulmay ra-isuul wasaare xamse ayaa u caddeeyey mowqifka dowladiisa sacuudi arabiya wuxuuna sheegay inay lagahulmaan tahay madax banaanida dhuleed ee soomaaliya ayna garab taagan yihiin jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dhankiisa ra-iisul wasaare xamse oo madasha ka hadla ayaa dowladda sacuudi arabiya uga mahad celiyey taageeradeeda iyo isgarab istaagga ilaalinta madax banaanida gobonnimada iyo midnimada dhuleed iyo shacab ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya intaasi kadib labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay kamid yihiin xoojinta xiriirka iskaashiya udhexeeya labada dal iyo fursadaha maalgashya ee jira maadaama dalkeenna laga cafiyey deynta danjire almowliid ayaa shaaca ka qaaday in dowlada sacuudigu ay diyaar u tahay fursadaha maalgashya ee ka jira soomaaliya iyo taageeridda dowladda soomaaliya ee dhinacyada mashaariicda kala duwan ee horumarineed oo dalka laga hirgeliyo isagoo si gaara u ballan qaaday inay ka qeyb qaadan doonaan xasilinta horey madaxweyneyaasha masar turkiga qatar iyo madaxweyne ku-xigeenka midooda yurub ayuu teleefoonka kula xiriiray madaxweyne xasan sheekh saacadihii lasoo dhaafay dhammaantood waxay somaaliya ku taageereen mowqifka adag ay ki histaagtay xadgudubka etoobiya si kastaba heshiiska adis ababa ku dhex maray somalilan iyo etoobiya ayaa dhaliyey caro xoogan iyo cambaarayn caalami ah maadaama waxaad gudub ku yahay qarannimada iyo madaxbaanida jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sacuudi arabiya iyo imaaraadka waa labada dowladood ee isha lagu hayay saacadihii ugu dambeeyey maadaama xili hore dowladaha qaarkood iyo wadamada caalamka ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan qadiyadan ay nabadi la safteen jamhuuriyadda federaalka soomaaliya haddana sacuudiga iyo imaaraadka waxaa loo arkayey halkay adi doonaan iyo sida ay noqon doonto arintooda waxayse u muuqataa in markan ay si toosa uga hadleen qadiyadaasi isla markaana ay e sacuudigu dhexda aysan istaagin oo ay toos ula safatay dowladda soomaaliya sacuudi arabiya marka la fiiriyo waa dal e isla markaa xadun u ah islaamka o idil maadaama ay ku yaaleen xarameynka haddana soomaalidu waxay filanaysay si boqolkiiba boqol ayaa ahayd in sacuudigu nala safan doono weyna dhacdat arrintanna waxay markalen iyo jab iyo quus weynay ku abuurtay eeh dowladda etoobiya damacid halkaasi ku dhintay dhankiisa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa qeyb ka mid ah qhudbadu ka jeediyey ee masaajidda maxtoyda kudhex yaalla wuxuu uga hadlay wixii jabuuti ku dhex maray isaga iyo muuse biixi intii uusan dhicin heshiiska hadhis aaba ka dhacay xasan sheekh ayaa ugu horreyn sheegay in isaga iyo biixi ay u wada hadleen si walaalnimo ku jirto iyadoo dhinacka saahi uu miiska soo saaray doonistiisa xasan sheekh ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in isaga iyo biixi aysoo hor firiisaan oo ay wada hadlaan masiirka soomaaliya iyo ismaaililanna laga heshiiyo madaxweynaha ayaa sheegay in soomaalidu markiy is-aqbali weysay loo haweysay soomaaliyaay isma hurayno aan is-aqbalna u yiri isagoo si cad ugu sheegay muuse biixi inuusan heli doonin rajadiisa ah in etoobiya a qoonsato maadaama uu ka mid yahay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya casan sheekh maxamuud ayaana hadda u muuqda in si toos ah uu xiriirka ugu jaray dowladda itoobiya isla markaana ay u muuqato in aysan suragal lahayn etoobiyaanku qaadashada baddeenna qeyb ka mid ah waxayna arrintan markaleen iyo jab iyo quys weyn ku abuureysaa damicii qaadashada iyadoo arrintan la yaab kalena ay noqotay in eehelo taliyaha amniga qaranka etoobiya uu si cad u sheegay marka ay helaan dhulka iyo badda ay doonayaan kadib inay ka fiirsan doonaan ictiraafka somalilan taasoo noqonaysa in la khiyaanay muuse biixi isla markaana marka uu bixiyo qayb ka mid a dhulka iyo badda soomaaliyeed aysan sinaba surogal noqon doonin etoobiya dib ugu laabato iyadoo markaas heshay waddo iyo meelay usoo marto xeebta soomaaliya taasoo noqonaysa in dhammaan ayla wareegto badda cas itoobiyaankuna hamigooda fog waa boqol sano ee soo socotaa inayla wareegaan gacan kuhaynta badda sida abiiba uu ka sheegay munaasabado kala duwan iyo hadallo kala duwan uu ka jeediyey magaalada dhisooba sidoo kale waxaa xogaha qaarkood ay tilmaamayaan inay jiraan dowlado kale oo reer galbeed ah oo iyagu hoos ka riixaya damaca waalida ee etoobiya ayna u muuqdaan inay in badan oo ka mid a uxaglinayaan in itoobiya awood ama xaylad ee bad ku hesho wadamadaas ayaan qaarkood ilaaya hadda ka hadlin sida imaaraadka carabta faransiiska jaynaha iyo wadamo kale kuwaas oo badi mashaariicda waaweyn ee etoobiya fuliya halka ciidanka badda itoobiya ay utababarto faransiiska imaaraadkuna uu bixinayo dhammaan lacagaha lagu tababarayo ciidamadaasi iyo dhismaha dekedda ay rabaan in etoobiya ay ka helaan agazeila ilaa iyo deegaanada kale ee ku teysan taasoo ah halka ay ay u uh, hamqaltaagayaan itoobiyaanka inay kasoo galaan baddeenan soomaaliyeed si ay ula wareegaan xiisadda soomaaliya iyo itoobiya ayaana hadda cirkas sii shareeraysa marmarka dambeysa waxayna arrintan u muuqataa in ay gobolkaah ka alal siin doonto dagaal aan laga maarmi doonin sida dadaansiga xabashidu uu yahay balse shacabka soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waqooyi iyo koonfur iyo kuwo dibadda jooga xitaa si isku mid ay uga soo horjeeseen heshiiskan bahalnimada ah ee muuse biixi uu ku iibiyey qeyb ka mid a baddeenna soomaaliyeed oo labaatan kilomitr ee laga siiyey etoobiya haseyeeshee etoobiyaanku waa looga adkaayo dagaalka dunaasiyadeed oo badi caalamku wuxuu la saftay soomaaliya maadaama sinabo ay sharci u ahayn in etoobiya ay muuse biixi ka saxiixato bad maadaamauu yahay madaxweyne goboleed aan awoodiisa a gaarin in eeheer layntaasi leeg uu bad u gacan geliyo dal soomaaliya darisla ah waana mida fashil ka dhigaysa dhammaanba heshiiska muuse biixi iyo abiy ay ku gaareen kowdii bishan magaalada dhisoobah ay caasimaday ethoobiya saxabayaal waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka tan iyo kulan dambe nabadgelyo